wax badan ayaanu ka caawin karnaa isku xidnaan la'aan baa jirta ma hanay awood badan baan leenahay aanu xagga aqoonta beeraha siino xagga cayayaanada ka caawino qalab u soo raadino wax badan aan qaban karnaa isku xidhkiina hadda waataan ka shaqaynayno sidaa adduunku isticmaalo aynu bilowno inaan beeraleydeena kabno sidaa la sheegay wixii gaala laga sugaa wax imaanaya maa it takes time qof kastaa waa beeraley qof kastaa beer buu leeyay marka waxay la mid tahay bulshada baydhabo oo dhan koonfur galbeed oo dhan in annagana hoos timaado ayay la mid tahay madaxweynuhu waa leeyahay wasiiradu waa leeyihiin iyo adiga shaqsiyan kaaga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee halkan magaaladan baydhabo nalo kusoo dhaweeyay anigii waftigayga wasiirada iyo dadka technicalka ah ila socday agaasimayaasha waxaan ka mahad celinaynaa intii aan joognay sidii naloola shaqeeyey ee shaqooyinkii aan u soconay naloo ku fududeeyey aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa madan madaxweyne mahadcelintaas kadib wasiirada beeraha ee labada xeer ee dowladda waxay bilaabeen socdaal loogu magacdaray socdaalka tacbashada beeraha iyo la qabsiga cimilada waxaan uga daranleenahay in beerihiina la tabco nolosheeniina isbeddel baa cimiladu ku samaysay cimiladaasna aan la qabsano labadaa ereyb saasaan u dooranay socdaalkaas sidii la sheegay waa lugtayadii labaad halkan ee galmudug baanu soo marnay qorshahaanu wadnay ilaa afar ayuu ahaa midka koowaad wuxuu ahaa inaanu qorshe samaysano waayo bini aadamku haddaanu qorshe lahayn qofka caadigaabaa noloshiisa qorshe u sameeya dee markaad ummad badan maamulaysana qorshe ballaaran baad u baahan tahay kaasoo dowladdu shan sanay u samaysaay aanu midka qaranka ee hadda socdana aanu doonayno inaan ku darno qodobkaas waa u soconay mudan madaxweyne qodobka labaad aan u soconay wuxuu ahaa qaabdhismeedka iyaga haddaanu nahay wasaaradaha labada heer iyo qaabdhismeedka dadka aanu maamulnay maaragta iskaashitooyinka halkan fadhiya iyo beeraleyda qaab aanu isu gaadhno inaan samaysano oo qof kasta ku gaadhno oo aanu suurtagal ah qodobka saddexaad wuxuu ahaa inaan khibrad isweydaarsano waxaan isdheernahay sidaanu beeraleyda ula macaamilno khibradda inaan isweydaarsano qodobka afraadna wuxuu ahaa inaan baahidayada cayino oo project garayno oo markaa project iska dhigno wax la isla og yahay oo koonfur galbeed dadkeeda iyo iskaashatooyinka ka yimidna ka dhigno afartaa qodob baan u soconay si fiican bay afartuba gobolkii hore noogu qabsoomeen halkan koonfur galbeedna noogu qabsoomeen alxamdulilah mudane madaxweyne waxaan ku faraxsannahay baydhabo inaanu nimaadno dhul beeraley ah oo aada dadkeedu beeraley u yahay galmudug waanu soo marnay saaxiibkay axmed nuur dadka beeraleyda dad la yaqaan oo kow iyo laba iyo oo la yaqaan waaye laakiin halkan qof kastaa waa beeraley qof kastaa beer buu leeyay marka waxay la mid tahay bulshada baydhabo oo dhan koonfur galbeed oo dhan in annagana hoos timaado ayay la mid tahay madaxweynuhu waa leeyahay wasiiradu waa leeyihiin aada baan ugu faraxsannahay taas iskaashatooyinka waa la kulanay waana ku faraxsannahay hortaada inay ka hadleen gabadha ayaan ku ammaanayaa siday ilbax u tahay oo tiri maaragtay madaxweyneyaasha adduunku way surmaan ama way istaagaan markay arkaan beeraley that is true actually dadka beeraleyda iyo xoololeyda iyo kalluumaysatada waa dadka ugu qiimaha badan dal kasta sababtay ugu qiimo badan yihin ma taqaaniin waa qofkii waxa la cunayo soo saaraay dadka kale consumers waay magaaladanay joogaan waxma soo saaraan waxaad soo saartay cunaan ama hili bay cunaan ama caanay cunaan ama kalluun bay cunaan ama wax beeraha kasoo baxay cunaan marka waad ka qiimo badan tahay waa ka qiimo badan yihiin meelaha dowladuhu lacagaha geliyaan subsidariska geliyaan taageeraan weeye shalaan u sheegayey waqti aanu imbagati ayaanu safiirka maraykanka la kulanay iyadoo halkaan waxoogaa culaysa ka jiraan dalkeena markaasaanu nidhi caawin aan u baahanahay annagoo wasiira dowladdii cabdullaahi yuusuf wuxuu yidhi waa ida caawinaynaa lacag intaa dhan baanu idin ku caawino raashinku keenaynaa hay raashinkii waa gadanaynaana si gobollada soomaaliya dada qaara wax ka soo baxaaya may annagu beeraleydeedaan siinayna abiy annagu ma idin siinayno kiishkii 400 buu kaga imaanayaa halkanna wuxuu iskaaha 20 iyo 5 iyo waxa noocaas u ahaa $450 buu soomaaliya ku yimi marka laga yaabay haddii lasii qaybiyana inuu ka bato yacnii beeraleydoodu ku dhiirigelinaya ma rabo inuu lacagta adiga ku siiyo beeraleydaada dhiirigeliya ma rabo marka beeraleydu saasay u qiimo badan tahay
iskaashatooyinka waa aragnay way dhisan yihiin ila xad in la sii dadajiyo dalkoo dhan ama koonfur galbeed oo saddex gobol oo waaweyn ah beriley badan ku nooshahay in qof kasta aanu taabanno ayaanu doonaynaa madaxweyne ilaahay idankiis marka dhibaatooyinkoodii waa dhegaysanay waxna waa ka qaban karna in loo sameeyo meelo kayd hadda intay gabadhu hadlaysay nin mashruuc wada oo weliba koonfur galbeed kasoo jeedaan fariin u diro waxaan ma u dhisi karnaa stores suuqyo waa laga yaabaa buu yihi laakiin hadda stores budgetka kuma jiraan inaan dhisno storeskuna waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin qaboojin ayay u baahan yihiin solar haddii la isticmaalo markaa laakiin suuqyo suuq waa ka dhisi karnaa baydhabo iyo gobollada qaarkood waa ka dhisi karnaa kan kalena bajetada meelo kalean ka raadin doona waxyaalan hadda samaynan mudane wax madaxweyne projectiskan samaynayno for example qodobka koowaad gobollada oo dhan waxaanu u aragnaa inay tahay biyaha oo la maamulo biyaha oo la maamulo waxa weeye hadduu webi yahayna in la maamulo hadduu meel kale yahayna in la maamulo marna waxbay yeelayaan marna way waayayaan dhulka hoostiisay ku jiraan in loo soo bixiyay rabaan marka biyuhu sidoodaba nolosha weeye sidoo kale sida ay sheegeen shirkaduhu waxaa ku jirta farsamadooda in kor loo qaado cayayaanada in lagala dagaalamo waxbarasho in la siiyo marka baahiyahaas mudane madaxweyne markii si fiican loo dhiso structureka waanu caawinaa waxaan ku ammaanayaa waanaan ku soo arag galmudugna bangiyadu inay caawinayaan beeraleydan beeraleydan dad daacada waa ogahay ee wax lagu aamini karo labaydi ku dhiirigelinay weliba dowlad ahaan waxaan isku dayeynaa inaan khasaaraha haddii meelaha qaarkood ay dhacaan aanu ama hayada aan ka keenno ama dowladda dhexe aan ka keenno ama ta aanu idila kabno haddii in case uu khasaari dao oo qof uu isla markaana qofkaad wax siisay laftigiisa wasaaraddu idinka caawiso inaanu khasaarin ee cilmigiina la siiyo oo la daba socdo qofkaa deynta la siiyey inaanu deyntii iska bixin kari waayin dowlad ahaan dowladuhuna way kabaan annakuna inaan ka qayb qaadano diyaar baanu nahay mudane madaxweyne gobolkan gobol iyo dalkan dad qiimo badan weeye wax badan qaban karaya waxaanu kaa dooneynaa insha allahu tacaala dhiirigelintaada waxaanu dooneynaa in sidaa adduunku isticmaalo aynu bilowno inaan beeraleydana kabno sidaa la sheegay wixii gaala laga sugaa wax imaanaya maa it takes time laakiin wixii la weydiisto bangigan ee dowladda iyo wasaaraddayda iyo wasaaradda maaragtay dowlad goboleedku ka wada hadlaan waxaa laga yaabaa kulanka iyaga kadib in cagaftii la helo ayaa laga yaabaa marka taas baa wax tara taas inaad nagala qayb qaadato gobolkii waxaad joogtaa ama statekii la dhihi jiray food basketka soomaaliya weye waa dambiisha cuntada ee soomaaliya ayaa lagu magacaabaa deegaankan inaynu beeraleyda taabanno wax tarno wacyigelinno wax badan ayaanu ka caawin karnaa isku xidhnaan la-aan baa jirta maahane awood badan baan leenahay aanu xagga aqoonta beeraha siino xagga cayayaanada ka caawino qalab usoo raadino wax badan aan qaban karnaa isku xidhkiina hadda waataan ka shaqaynayno aad baanu madaxweyne anagu committed ugu nahay inaan dadkan xoogsatada ee tirada yar hadda sii yaraanaya aanu ka caawino dhibaatooyinka haysta waana shaqadayadii marka madaxweyne soo dhow aad baa u mahadsanta shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada soomaaliya beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed soomaaliya beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde ee muqdisho dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ee ku yaala magaalada uhelka dhiga beko waa mar walba isticmaal